Nacional con el Somalia. madaxweynaha maamulka puntland ayaa mid u gacan qaadaya dadkii ku soo dhaweeyey gida diyaaradaha caalamiga adeecadda international airport.
daawaya sidoo kale waxa la filayaa inuu gudaha diyaaradaha caalamiga ah ee Aden International Airport uu ka soo dego madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani atan waxa gudaha diyaaradaha ku sugan madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe gudoomiyaha gobolka banaadir ee ahna duqa magaalada muqdisho ayaa soo dhaweeyay hore u socdo hore u socdo adigu xidid ayaa kamid ah albaanada hore u socdo ku soo dhaweeyay gudaha diyaaradaha caalamiga ah ee Aden International Airport madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa haatan aaday dhanka VIP-da garoonka dadow aad u fara badan ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam oo waqtiyada soo aadan magaalada Muqdisho isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ku yeelan doona magaalada Muqdisho ee shir wada tashiya madaxweynaha Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jubaland ayaa isku siyaasadka arrimaha doorashooyinka dalka waxaana ay horey u qaadaceen shirkii samareeb 3 isla markaana ay diideen waxyaabihii ka soo baxay balse haddana waxay u muuqanayaan kuwa doonaya in ay qayb ka noqdaan xal u helista mashaakilka ku hareeraysan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya garoonka maanta waxa uu yahay mid aad saxmad u ah iyadoo halkan ay ku sugan yihiin dadyo kale oo aad u fara badan kuwaas oo doonaya in ay qayb ka noqdaan soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani
خاصاً مدحها كسبان كذا ديارها عالمية أنا عدت إنترناشونال أيربود وحيسكت يارين أيان إن سودوينتا مدحولها مملكة بونتلاند سعيد عبد الله الدني وزير كارمها دبدة الصومالية سدوا كلا تليا عيدا بوليس الصومالية أي قام كسبان دوميها قبل كبنادر أي سودوين أيان إن مدحولها مملكة بونتلاند سعيد عبد الله الدني لغو هذا إن وقت هذا السؤال دن وكسو تقول في جدة جردة عالمي أنا عاد أنا ضد أون إنسانة وتبيع شبل له تشو سوماليا. بس يني مسؤولين أدو. أبغى أقول لك لا ما أودينا قطعكم. أيها الكابتن. ستو سعيد ضد أون إنسانة وديال. سعيد عبد الله الدني ونحويلها مملكة بونتلاند
أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك أنا كنت في البرلمان كفدرال في الصومالية أيها كسوغا الدوكا
بونتلاند فريد عبد الله الدني يقدميها مامولك قبل كبنادر اهلا تقع مقاله بوكيشو عمر ترتيب حاجه مزوره دكاتير dadkii ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde international airport هذا سبيس جاك هذا
مقدشو waxaa si aad ah loogu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane haatan qaybta VIP da ayaa loo sii galbinayaa waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho u soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane kuwaasi oo shir wada tashi ah la qaadan doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dunida gobolka Banaadir wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sariyaha ciidanka booliska